السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدين الكرام ملك استوى جوكتان يسيك استوى نودا ونيسان محاك جرى إن هدي قفك بناء آدم كأح جدول كان صوص عدا اللي بي طبان كساعة عدود مالين تي وقال قيب صدو أفر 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 إسلام مركانا وإسكد دايو وحيابها صوص عدا أي أتكان دون توقف كاسي إن بقول كي بس ديتان وحنون وكدعو هدبا محل إسكدينيا سداسة جدول كان لوغو دقميا مالنكي وحي نوفا فاهنيا شيخ حمسة أحمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما ولا لهي وان إذن السلام يا دوني دا ميركس دوت كتشوبتان وحان إذن لي هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله إذن بركي إلهي سبحانه وتعالى هاي إن حفتي دمانتين وبعد إن شاء الله تعالى وحين كهد للدولنا سيدا أبو ناكسن وقفكو عافمات كيسا كو إلى لنكرو يو وحيابا هدي وقفكو سمايا ساعدو ساعدو هدو وقفكو إس إلى ليا ومركاسي هلي كرو دفاع عافمات لنو هاتي انتا آن إنو شاقيو آن إذن سو كتبيني قفكو هدي وسمايا waxa adkaanaysa sidoo xaalun qofka ugu dhici laha boqolkiiba 80 qofka xaalun ku dhici maayo tilmaamaha aan sheegiyo iyo waxyaabaha aan sheegiyo qofkaasi hadii uu qaato oo uu sameeyo waagu markuu bariyo ilaa intuu gabal ku dhacaayo run ahaantii waa 12 saacadood 12 ka saacadood waa 4 hore 4 dhaxe iyo 4 dambe 4 hore waxa lagu magacaabaa subaxnimo 4 dhaxana waxa lagu magacaabaa galinka dambe أفرت أطم بيانا وحال أمك عابا هبيني ما أبس مركو قبل كدعو وهي هاي لحظة صباح نمو إلا يطبانك وحي رعصن تاي صباح نمو لحظة إلا يطبانك قفكو هدو إسك إلالي وحي دانان أوردان أمبا عنطر دانان هان نقطو أمبا خدار دانان هان نقطو أمبا وح دانان كوچير أوردان هان نقطان هدو قفكو إسك إلالي قفكاس سيدا أوحانون أقو دعا وي أدك تاي kaso gudub uso gudub afarta dhaxe afarta saacadood ee dhaxe ee gelinka dambe lagu magacaabo uso gudub 12 subaxnimo ilaa iyo 2 galabnimo haduu qofku iska ilaaliyo wixii kulul oo dhan sida xanuun ugu dhaca way adag tahay ha noqoto cunto xoog u kulul oo qiiqaysa inuu qofku cuno ha noqoto cabitaan aad u kulul inuu qofku cabo ha noqoto wax kulul oo uu qofku isticmaalo runa hati hati waxa iska ilaaliya saacadahaas 12 ilaa iyo 2 galabnimo haduu qofku iska ilaaliyo wixii kulul oo dhan sida xanuun ugu dhaca way adag tahay kasoo gudub aynu soo gudubno 4 saacadood ee lagu magacaabo gabalku markuu dhaco waxa weeye 2 ilaa iyo 6 galabnimo 2 ilaa 6 fiidnimo weeye 2 ilaa 6 fiidnimo haduu qofku iska ilaaliyo wixii macaan oo dhan sida xaalun ugu dhaca way adag tahay ama ha noqoto cunno macaan ama ha noqoto waxyaabo macaan ama ha noqoto khudaar macaan haddii qofku iska ilaaliyo siduu qofkaas xaalun ugu dhaca way adag tahay marka fadlan barakallahu fiik wa afar iyo afar iyo afar 12 ka saacadood afar walba waxaad iska ilaalinaysaa saddexdan arrimood ee aan sheegayo afarta hore lixda subaxnimo ilaa iyo 12 subaxnimo waxaad iska ilaalinaysaa wixii dhanaan oo dhan ee uu dhanaan ku jiro ayaad iska ilaalinaysaa hadhow gadaal markay 4 saacadood ku dhamaadaan subaxnimadku ku dhaafto hadhow dhanaanka iska isticmaal haddaad doonayso laakiinse lixda subaxnimo ilaa iyo 12 subaxnimo jidhka waxaa jira meelo dhanaanku u daran yahay oo furan ayaa jira xanuunna aad ka qaadi karto sida dhiigkarka aba dhanaanka abase xanuuno kale oo la mid ah waayahay 12 subaxnimo ilaa iyo 2 galabnimo waxaa jira jidhka qayba diida kulaylka oo saaka oo dhan intii kulaylku dhacayay wixii ka dambeeya iyagu nafisa nafisaada ay nafisaan ee jidhku laydsanayo uu nafisaayo haddii aad kulayl ka horgeyso run ahaantii waxaa kugu dhici kara xanuuno aad u badan oo halis ah marka iyadana waa iska ilaalinaysaa 12 subaxnimo ilaa iyo 2 galabnimo waxyaabo kulul inaad isticmaasho cabitaan ha noqdo cunno ha noqoto
goobo kulul ha noqoto waad iska ilaalinaysaa. Waayo maxaa yeelay jidhkii maanta oo dhan soo kululaanayay ee shaqaynayay, haddii aad haddana goob kulul ku nasiso, wax kulul aad siiso, wax kulul aad la kulmiso, run ahaantii waxaad qarka u saaran tahay ood halis ku tahay in xanuun aad u halisa kugu dhaco. Kasoo bilow labada galabnimo ilaa iyo lixda fiidnimo. Sida oo kale jidhka waxaa afka kala qaada oo nafisa, oo nafis yeesha meelaha macaanku galo oo dhan ayaa nafisa. Haddii aad macaan siiso labada galabnimo ilaa iyo lixda makhribnimo, haddii aad macaan jidhkaaga siiso, waxaa dhici karta inuu kugu dhaco xanuunka macaanka ambase xanuuno kale oo halis ah inay kugu dhacaan. Marka baaraka allah fiik, midba midbaa la isticmaalaa. Subaxii lixda subaxnimo ilaa iyo tobanka inta la gaadhayo, aniga ahaan idinla hadlaya, walaal xamse ahaan ama sheekh xamse ahaan idinla hadlaya, run ahaantii ma isticmaalo waxyaabaha dhanaan oo dhan ma isticmaalo. Lixda subaxnimo ilaa iyo tobanka ma isticmaalo waxyaabaha dhanaan. Kasoo gudub tobanka ilaa iyo labada ma isticmaalo waxyaabo kulul oo dhan, xitaa cuntadu hadday xoog u kulushahay waxa aan sugaa inta ay yara qaboobayso oo xoogaa yara qaboobayso. Waxyaabaha kulul oo dhan xilligaasna khatar ayay ku yihiin qofka bini'aadmiga. Labada galabnimo kasoo bilow ilaa iyo lixda makhribnimo waxaan iska ilaaliyaa macaanka oo dhan, waxyaabaha macaan le oo dhan, waayo maxaa yeelay jidhka meelaha macaan oo dhan ayaa xilligaas afka kala qaada oo nasasho markaasi bilaaba. Haddii aan macaan isticmaalayo subaxii oo kale, ayaa waxyaabo yaryar oo macaanaan cunaa, waxaanan iska ilaaliyaa dhanaanka. Haddaan dhanaan isticmaalayana galabtii oo kale ayaan isticmaalaa dhanaanka, waxaanan iska ilaaliyaa waxyaabaha kulul oo kale. Haddaan wax kulul isticmaalayo, waxaan isticmaalaa gabalku markuu dhaco, waxaanan iska ilaaliyaa waxyaabaha macaan oo kale. Marka saddexdan iska ilaali. Afar saacadoodba waxaad iska ilaalinaysaa dhanaanka, kulaylka iyo macaanka. Cakiska dhig tan u dambeysa subaxii isticmaal, taa subaxii isticmaalayso dhexda geli, taa dhexda isticmaalayso habeenkii isticmaal. Laakiin haddii aad isticmaasho subaxii dhanaan, geli ka dambana aad isticmaasho kulayl, habeenkiina aad macaan isticmaasho, been kuu sheegi maayo waxaad qarka u saaran tahay halis waxyaabaha xanuunka keena oo dhanna kow ayay ka yihiin waxyaabahaasu. Marka baaraka allah fiik, maalinkii waagu markuu baryay ilaa intuu gabalku dhacayo waa 12 saacadood, 12 saacadood oo lagu kala magacaabo 4 subaxii, 4 gelinka dambe iyo 4 gabalku markuu dhaco. 4 walba qaab wax loo isticmaalo iyo si iyo waxyaabo la isticmaalo ayay leeyihiin. Is ilaali, is jir. Waa hagaag, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen isla markaana si fiican aad u dhuuxdeen talada caafimaad ee uu inoo soo jeediyey Sheikh Xamse Axmed. Waxa aad kala socoteen beejka iyo janalka Bulqaas Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay beejka iyo janalka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad subscribe, like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha naga ilaawin sidoo kale in aad sheer garayso muuqaalkan si dad badan u gaaro. Wixii tala iyo tusaale ahna waxaad noogu reebi kartaan iyo araadiinaba dhinaca commentska. Aad ayaad u mahadsantihiin.